dhigay fudhay dagal kuma dhismo kaligii Itoobiya haa talada ka duuda daraja ma hele daraja ma hele daraja ma hele dhigay fudhay dagal kuma dhismo kaligii Itoobiya haa talada ka duuda daraja ma hele daraja ma hele Dara chama hele Dara chama hele Cali Khaliif galay oo ka qayb galay shirka golaha dhexe ee xisbiga wadani oo buuxa ka furmay Cali Khaliif waxa uu ka hadlay qodobaha aasaasiga waxaana uu sheegay inaan wali ka qayb galin shir xisbiga kulmiye leeyahay waxaana uga mahadnaqay xisbiga wadani isagoo matalaya khaatumo inuu uga mahadcelinayo martiqaad ka u sameeyeen horta waxayba ku fiican tahay kulmiye shir uu leeyahay ba wali ma tagin marka barraali aleega aan ku celiyo waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga wadani iyo taageerayaashiisa inay martiqaadkan annagoo khaatumaan noo fidiyaan mar walbana ilaa intii aan wadahadalka la galay dowladda Soomaaliland xisbiga wadani madaxdiisu mar walba taageeray la garab taagnayd wadahadalka iyo heshiisyada la galay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waa arrin aanan ilaawaynin waa abaal ay noo galeen aanu mar walba xusuusnaanayno waxaan rabaa iyana inaan magaalada burco iyo madaxdeeda iyo shacabkeedana aad iyo aad ugu mahadnaqo burco waa wadnaha Soomaaliland waxaana ay mudan tahay in loo ogaado intii hore ee magaalada burco iyo dadkeedu ay gobonimo doonimo ahaato kicitaan marba qadiyadu waxay tahay ahaatee inay door aad iyo aad u weyn ay taariikhda ku lahaayeen haddana looga minan fadhiyo waxaan maqlaynaa shirar dhowr ah oo magaaladan loogu talagalay waxaan rajaynaynaa kuwaasu inay lagu guulaysto oo ay hirgalaan waxaan qabaa shirarkaas haddii la qabto oo lagu guulaysto inay wax weyn oo weyn ka tari doonto Soomaaliland koritaankeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeedaba reer burcow arrintaa idinkaa laydinka fadhiyaa waqtigan aynu joogno wax badan oo isbeddel iyo kacdoon oo ka socda geeska Afrika oo dhan inta af Soomaaliga lagaga hadlo dhan waxaan qabaa
oo aanan ka marin habaabayn in Soomaaliland door weyn ay ku leedahay horumarka iyo nabadda iyo midnimada inta af Soomaaliga ku hadasho waxaan qabaa inaan laga hadhi karaynin Cali Khaliif kulan waxa uu sheegay inuu wali ka dhul sugayo hadalka ay wada yeesheen madaxdi xukuumadii hore ee Kulmiye Xisbigaana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad qaranka magaciisa kor u qaaday isla markaasina guba Cali Khaliif waa mas'uul saameyn badan ku leh gudaha Soomaaliland waxaana uu dhowr jeer ku dhawaaqay in arrinka khaatimo wax laga qablayse wali jawaab cad kama hayo warkaasi isbeddelka iyo kacdoonka geeska Afrika ka socda waxaana mudan hawshu un maamul iyo dawlad iyo maamul jira un maaha siyaasadda karkarinteeda iyo qaxideeda iyo aragti dheer oo laga sugayo waxa la xisbiyada xisbiyaday tahay inay waxan soo bisleeyaan inay ka soo doodaan inay tilmaamo ka soo bixiyaan loolanka siyaasadeed kuma eka uun marka doorashadu jirto xisbiga guuleysta wuxuu noqonayaa ka intaan looba dhaqaaqin doorasho iyo tartan iyo xifaaltan cidda isku mashquulisa arrimaha ummaddu ay leedahay oo loo baahan yahay in aad iyo aad iyo aad looga doodo oo maanta wax weyn baanba halka ka bartay arrinta niqaabka loo xidhanayo waxaan u malaynayaa inaan meel fog lagu gaadhay niqaabkana aan iska dhigno golayaashana dooda looga baahan yahay geesinimadu meeshaasay ku jirtaa geesinimadu maaha hub la qaato geesinimadu waxa weeye waxa dhabta ah ee ummadda hor yaalla ee la kala doordooranayo ciddii tilmaanta oo qeexda waxa loo baahan yahay inta badanba waa laba daran mid dooro wax xun iyo wax wanaagsan wiilka yaree shinjirkii wuu gartaa laakiin laba daran mid dooro waxa uun ka talin karaa cidda cadna u ah geesinimana ay ka muuqato arrinta ugu culus ee Soomaaliland maanta hortaala aniga aragtidayda waxa weeye arrinta dhalinyarada iyo waxbarashada dalkan taala waxaana maqlayaa oo laguba faanfaanaa ilaa 6,700 oo arday ee jaamacadaha Soomaaliland ka baxa intee baa shaqo loo hayaa intee baa leh xirfadii iyo aqoontii loo baahnaa oo ku soo bartay iskuulada iyo jaamacadaha wadani hadduu rabo inuu kasbado dadka waqti waa inuu geliyaa khibraddii hore aynu lahayna waa in dib loogu noqdaa cid alaala ciddii aynu uga faa'iidaysanayno adduunkana waa in adlub alcilma walow kaana fi siinkii xadiid nabawiga waxaan hadalkayga ku soo koobayaa dhibaatooyin baa Soomaaliland ka socda maantana waaba maqlayay nin oday ah oo midhayn guddoomiyaha awdal gobolka awdala hadalka uu ku hadlayay hadal la dhayalsan karo maaha kuwa bari ka socda ceer gaabo ka socda dee waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tidhaheen tuke iyo xuusha midba war la weydiiyo waxa la yidhi tuko goormaad wax dareentaa markaan arko laba qof oo wada hadlaya xuunshana waxay tiri waxaan wax dareemaa marka nabar